Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Dadmeer Axmed Aabi Cali ayaa ka jawaabay eedeymo maalintii shalay toolay ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Muriic oo ka tirsan gobolka Dadmeer. Isuduwaha ayaa sheegay arrintaas inaanay waxba ka jirin, isagoo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi: waxaan halkan jawaabteedu ay tahay oo ay daaran tahay jawaab celintii shalay toole tuulada Muriic layga soo jeediyey ee ahayd inay aan ku wali waalidan qoray diyaar garooba waanan idin soo maraya. waxaan leeyahay horta waa nusqaan weyn amba waa waxa weeye in qof bilaadana oo mas-uul qarana in dabada laga riixo hadallo buunbuunina amba waxaan jirin lasii sheegsheego waa nusqaan aada u weyn. muhiimka annagu hawshaa haddii aan faahfaahin ka bixiyo amba sida ay wax u dhaceen amba sida ay wax yihiin aan faahfaahinta xaqiiqda ah ee rasmiga aan ka bixiyo waxa weeye sideed tuulo qolada faw waa noo timi sideed tuulo oo la siinayo calafka xoolaha oo ah in assessmenti laga qaado sideedaa tuulo oo tuuladiiba laga qoro boqol iyo afar qoys iyo 208 oo sida ay tuulooyinka u kala waaweyna oo dadkaa kadib la siinayo calafka xoolaha ayahe. arrinkan waxaanu kala tashanay markii ay faw noo timi xafiiska gobolka Dadmeer baanu fadhiisanay, bari saabku wuu maqnaa, bari saabku xigeenka ayaa nala diskaas gareeyay hawsha. warqad buu noo qoray, sideed tuulo noo qoray, sideedii tuulo markaan tagnay tuulo ka mid ah ayaa dadkeedii yaraadeen. annaga iyaynama yaa wada soconnaa, bari saabku xigeenkaan ku soo noqonay, waxaan ku nuli tuuladaasi way dad yartay mid kale noogu bedel. Muraac meesha la yidhaah baan idinku bedelay buuri. Muraac markay noqotay innamadii liiskii way direen, tuuladii aanu ka cabanay aanuli noo bedel, liiskii baa lagu soo daray. waxay noqotay inaanu tii liiska ku soo baxday ee GBRS-ka lahayd ee kala bayd inaanu diiwaan gelino. waa laba tuulo isu dhow, waa laba tuulo dad ilmaadeera oo walaalay ay degan yihiin, waana laba tuulo is-ood xiga. manaana kala jeclaysanin. kuwa maanta la qoro 104 qof aanu shalay ka diiwaan gelin aanu ku qornayna waa dadkoodii oo Muriic bay ka yimaadeen. kuwa hadlayaana waa Muriic. in dadka xal iyo waxaan jirin loo sheegaana waa xaraan amba la buunbuuniyo. waxaan leeyahay tuulada shalay toola hadashee Muriic arrinkaa xaal ka bixiya waana qaldateen. mas-uuliyadii annagu de wasaaradda xanaanada xoolaha ayaanu u heegannahay oo dhakhaatiirtii u joogtay baana mas-uulkii ugu sarreeyana waane kamay cabanin xoolo ayuu noo daweyn waayey, kamay cabanin dawlad, wuxuuna dhaafiyey qoraal buu na dhaafiyey bay ka cawdeen. waa nusqaan aada weyn in tuuladii almaadeerka ahayd ay ku xigtay oo labaduba laba reer oo isku mid ah yihiin. annagu de maanaa kala jeclaysan dad isku mid baan dee arkaynay oo dee isku ood xigadii ka hadlay iyo ka shalay toona la qoday labaduba waa ilmaadeer. dee muhiimku wuxuu ahaa inay kaa kale in adeerkii la qoray xushmeeyaan, inay laakiin TV-ga soo fadhiistaan oo wasaaraddiina ay dhaleeceeyaan anigana ay dhaleeceeyaan waa nusqaan aada iyo aada weyn, waana wax aada iyo aada loola yaabo. arrinkaana waxaan oran lahaa dadka Muriic ma ahay dad waxaa lagu yaqaanay, laakiin dad baa dabada ka riixay oo yidhi hadla oo TV-yada iyo nidaamka ka dambeeyey. dadkana waanu garanaynaa, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin annaga dee waxba nama yeelo. dalaacayntana annagu mas-uuliyad baana saarnay inaan dadka u shaqayno oanu sidii daacadda ahayd ugu shaqaynaa muhiimkeegu yahay. waa maxamed axmed cawil maxamed joker, wararka telefishinka caalamiga zab, magaalada Oodweyne.